السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام دمان أمد صومالي ملك استودونك أكتشوكتان وعني قد يحدن وشاء صوغل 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 ملت شوغع أرين يرو مهيمة ربعنا كهالضو صوغل بل صوغل صوغل أرين يرو رو أو حربة مهيمة إنا كهالضو نين كان وين أو محيش روضها إيه oo sidaytan jirka oo la doonay calso oo maalmahan dhan maxaa la ishe facebookyadiisa emailhiisa qurunka ku wada dayaxdan horta waxaan rabaa arinta daahir calso si caadi ah waxa aniga asaga naga dhaxeeyo bal inaan dadkan meesha ku jiro ee faaniska ah ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed inaan bal u sheego horta daahir calso ay aniga isku fahmanin oo idaal kara boqol mare inaan idin sheego rabaa waxaan asaga naga dhaxeeyo Number 1 daar cali soo aan asaga waxa naga dhaxay waxa waaye wuxuu yiri maxamed abdullahi farmaajo oo ah madaxweynaha wadanka Soomaaliya soo caay maxamed abdullahi farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya soo caay buu yiri qof kasto oo facebook ama social media isticmaalo saqiir iyo kabiir baa ogtaas hadda kor buu facebookiisa wuxuu ku soo qoray maxaa la hees la dhaho afkan ku amaanay farmaajo ilaahu ha igu cadaabin baa waxa u soo dhiibi raba ninka la yiraahdo fanaanka la yiraahdo Dalnuurshe wuxuu soo ceyn raba farmaajo wuxuu yiri aniga u yimid wuxuu yiri farmaajo caay waxaan ku dhahay macaan wax ma ku sheega salaam aleek waxaan lagu daraa wa aleekum salaam walaalo aniga farmaajo soo ma ceyn karo waxaan farmaajo ku soo ceyn karin farmaajo waxaan ku caay ma qabiyo waxaan farmaajo ku aflagaadeeyo ma qabiyo aflagaado aniga oo iga mudan yahay oo aan farmaajo inaan maanta ku caayo aniga dayax ah oo iga geystay ma jirto aniga asaga waxaan naga dhaxeeyo waxba naga ma dhixin kara maxay leh nina taageersana oo jeclaa oo madaxweyne ah buu ahaa inuu madaxweyne noqdo aan jeclaa buu markii hore ahaa haddana madaxweynuhu noqday wixii ka dambeeyo shacabkaasan kamid ahay fanaaniintaas oo madaxweynaha u yahay baan kamid ahay wax kale naga dhaxeey ma jiraa wuxuu yiri dayax waa inaad farmaajo soo ceysa waxaan ku dhahay daahir farmaajo soo ma caynaayo waayo ma soo ceyn karo waxbana nagama dhexeeya aniga farmaajo mar labaadkii waa iga tegi haddana wuxuu yiri waxaa soo ceysa ninka la yiraahdo xasan cali qayre waa inaad soo ceysa xasan cali qayre markaas waxaan ku dhahay asaga haddana waa ra-iisul wasaare waxba nagama dhexeeyaan aqoon nagama dhexeeyso dagaal nagama dhexeyn karo fanaani iyo siyaasiyan kala nahay nin uu u talayaa ah oo madaxdaas oo madaxweynaha oo ra-iisul wasaaraha u yahay baan ka mid ahay waxaan ku caayay ma qabiyo mana caynaayo mana cayn karo daar cali siyaas buu yiri ma cayn karo baan ku dhahay haye buu yiri waa iga tagay haddana hees buu ii soo diray haddana la yiraahdo hodan hadda kor ma hees hodan la dhaho qaado laba hees baan qaado hodan la yiraahdo hees hodan la dhaho haddana ii soo diray oo aanad kala garanayn inay hees tahay iyo inay tahay maxaa laha ii sheeg ido maa la dhahaa mase ari heesaaye inay tahay aanan la kala garanayn buu ii soo diray waxaan ku dhahay wax ma ku sheegaa aniga heeskan ma qaadi karo hodan waxaa la yiraahdaa curadeeda aniga aan dhalay haddaan hees hodan la yiraahdo soo qaadayana hees ayada aan ku amaanayo oo aan gabadheeda aan jeclahay aan ku amaanayo baan soo qaadaya hadda aabbaa noqday iga raali ahaa soo ma qaadi karo hees la yiraahdo hodan wuu isoo wacay telefoonka ka qaban waay wuu isoo wacay telefoonka ku dhageystay telefoonkayga anaa iskale laftaas hormuud ee ii jabsan aniga hormuud ka soo jabsaday aniga lacag kala soo baxay anaa iskale telefoonkaygana anaa iskale ima dhihi karo maxaa iga qaban weysa telefoonkayga cidaa doonan ka qabanaa cidaan doonan waa ku dhageysanaa cid doona ha soo wacdo cid doona ha iska deysa cidaan jecla waa ka qabanaa cidaan necbahana asalaamu calaykum wacalaykum asalaam cid yacni waxaan ka hadlayaa qiyaar aniga u leh inaan telefoonkayga qabto iyo maxaa la ii sheegay inaan iska daayo telefoonka buu caay iga soo qoray dhilla ku soo wacanaysa ma ahay balaqbalaq ma ku soo wacanaysa ma ahay isaan ku soo wacanaysa ma ahay dhilla iyo waxaa taa hadaa tahayna adaa isku eh maxaa telefoonkayga anaa iska laanaan u taliyo cidaan doonan ka qabanaa cidaan doonan ku dhageysanaa adeerkaas anaa u taliyo maxaa kuu soo haray
wuxuu yiri ama heestayda qaad sawamay ama farmaajo caayna sawamay ama qeyra caayna sawamay ama heesiga qaad sawamay ama amarkayga qaadana sawamay waayna marka dam ku soo caayo Facebook wuxuu ku soo qoray fanaankaas waa fanaan dhaqan xun waa fanaan hebelow ah maxaa laha ii sheeg waalidkiisa ma wada horta waalidkii isma yaqaanan waalidkii idaahir calso fir iyo farac bi isku ma galin wuxuu leeyahay nin inay caruurtiisa ay fadaroodo karaal ah ma jiro waalidku wuxuu yiri daahiro adiga masuulka ah wiilkaas adiga isku ka haleena daahir calso hooyadii ma dhismo saabeeyadan maxaa isku nahay hooyadeena waa abga abeen waa shiqaal habad meel aan iska soo galno ma jiro abtina imaa adeerna imaa inta iska soo galna marka daahir calso dani soo qabsada meeli soo kacaytama odayaal u caytama taada kale waxa maangaabnimada ku ah ee aanan noloshiisa ka kabmeyn baa hadda ku idin sheegaya haddaan rabay aanan telefoonka qaban haddaan rabo saax doona aan u dhaqma saan doona aan yeelo wax laakiin ugu yaraan maxaa la rabaa ma taqaanaa waxaa lagu jiraa waqtigan ilaaha ilowgii rasuulkiis aabahay oo ka yar daahir cali soo baa waqtigan hadda salli ku soo aruuro oo rabay inuu tusbixeesto waxaa lagu jiro waqtiga istaagfuru la ilaahu yacafi ilaahay oo yacafi waqtiga oo dhaw inuu waqtiga waxa dambi aan soo galo markaan yaraa ilaahu iga cafi inuu dhahbaa la rabay hadda laakiin waqtiga laguma jirin waqti uu cunug xun oo yar cunug yar oo 20 jira oo maxaa la ii sheeg hadda soo koraayo ya cunug yar oo 20 jira oo hadda soo koraayo inuu la caytamo ama inuu la xifaaltamo sharaftiisa ma ahayn adeer maxaa odayaashu isaga ceyn weys maxaa madaxda isaga ceyn farmaajo maxaa isaga ceyn weys asaga asal isku facatiin asaga ani maxay igu soo maagtay maxaa ka qaba ani isku fac maanahay war isku fac maniin isku fiir maniin isku farac maniin isku shuqul maniin isku shaqa maniin ya abaan ma tahay fanaan ma tahay maxaa isku fanaan isku shaqaanahay saaxiib aan noqon karnaa abaan isku shaqaanahay waxbaan ka qaadan karaa maxaa ani adina ka dhexeyn karo ani adi waxaan taada kale waxaa leedahay abti ani waxaan abti ku dhahayn ku sheegaa aniga waxaan ahay nin ku soo koray nin wiil yar oo hooyadiisii aabihii soo tarbiyeysteen oo akhlaaq u soo yeeleen baan ahay oo qof kastoo ka weyn abti adeer habar yar eedo ayeeyo awowo dhahay baan ahay qofkii ka weynna abowo dhahay gabadhii ka weynna abaay dhahay sababtaas aan adeer ku dhihi abti ku dhihi jiray mooye meel aad iga soo gasho mala salaamu calaykum waxaan idin runtaa hadii la isku sheego meel aan iska soo galno oo soomaali maxamed la dhaha oo soomaali maxamed aanan ahayn ma jirto ninka la yiraahdo daahir calso odag weyn ee aniga soo caycaynaya meelaha dayaxdana shukule sharafteeda ma ahayn aniga inaan intaan noocaagan video intaan soo fariisto aan dhaho maxaa la ii sheeg daahir calso baa sidaas inaan soo dhaho sharafteeda ma ahayn waqti xitaa umayn laba maalin ka hor miyaa ma aqaan wax saaseeba aheeda umalaynaa laakiin aniga timekeyga iyo shaqadeeda aaba ka badanba inaan aniga dadka ku mashquulo inaan cid u jawaabay inaan cid waxay tahay iyo waxay gudiy waxay gasho ka sheekayo hadii wax laysaga qaaday maalintan dhalaa ilaa hadda maalintan dhalaa ku bilaabato maxaa la ii sheeg uriya caatataa laygu ceyn jiray ilaa ay hadda waa weynahay nin weynaa noqday aabaa noqday mas-uulaa noqday maxaa ku soo haray markaa dhahayso waalidkiisaan wada xiriirnay waxaana meel wada dhigana maxaa laha ii sheeg in la xiro marka ani adii xiriisa ma adeer ixiraa lay waaye mase abti ixiraa lay waaye intaysa waalidkii kugu sheegtaa waalidkii horta meesha kugu arkaanba acuudu bilahi mise waa kii waalnaay bay dhahaane maxay adigu kugu hadlaan nin waalan sawa u qaab egtahe nin waalan waxaa u qaab ekaatay marka hore dad faca baa la xifaaltami jirta oo ceyn jirtay laakiin nin waalan waxaa u ekaatay cunug aa 120 mar dhali karto maalinta soo cays war waxaa la rabay inaan iskala key weyna telefoon haddaan kugu dhegaysta inaan iskala key weynaataa la rabay hadalkaaga haddaan diidana inaan iskala key weynaata oo iyo staa la rabayba nuuceygan yariiska ah inaan iyo staa la rabay oo 100 mar aad dhali karto soo ma laakiin meelaha dayaxdan shugu caasiyo adiga maan kugu caasiyo waxaa isku naha walaalo macaan waxaa isku naha intaa iska soo galna ilaahay baa riwaayahe intaas iska sheegana markaa taada kale leysin dayax waxaan wada hadalna sodogiisa markaan leedahay farxiya abeed ilaahay oo naxariisto godka jannada ku jira godka aakhiru ku jira intee isku aragteen 5 sano ka hor oo dhintee subxaanallaahi wa caasa wajhaki xaad sodogiis ugu jirtaa markaa leedahay farxiya hooyadeeda wada hadalna farxiya hooyadeedna waa naag farsoo dadka xaqiiqda ah ee kastaa kala wadaa macallimada wax dhigta waayo
انت كوغو تقانا تلك السوشيال ميديا ما تقانا ولا وحنا الشيغان ولا وضدينا كهر امان السي هدا دونتنا واحد دونتا سوشيال كل هذا عيب كوغو تقانا نين وين ووحا للربي شرف له وصمع الله او waxa ka sadeed dhacaan inuu dadka kala la dagaalamo laakiin caruurta iskala weyn inaan noqoto laga rabay laakiin in caruurta la xifaaltamay hadaba noqotayba aday ku jirtaa ilaahay iyo rabbi arrahmaan oo ninkaas qaatumay isku soo ilaahay ilaahay ana ilaahay ku baray ay socod